kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka tv o kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xogta qaraxii muqdisho xalay ka dhacay oo khasaare xooggan dhaliyo xilli kooxda argagixisada labadii maalmood ee lasoo dhaafo ay xoojiyeen weerarada magaalada muqdisho faahfaahintii ugu dambaysaa halkuu ka soo gudbay naftihaligaha saarnaa gaadriga isqarxiyey iyo jikboontiga laga soo daayay warbixintii ugu dambaysay ayaan kuu soo gudbanayaa fila soomaaliya oo bilowda olo'olo xooggan oo ku wajahan mucaaradka xili shariif sheekh axmed madaxweynihii horee soomaaliya kulamo aan kala joogsi lahayn oou ka wada magaalada muqdisho isagoo doonaya in la xoojiyo olo olaha ku saabsan qorshaha dowladdu ay wadato mucaaradkanu ay diidan yihiin wararkeena kale waxaa ka mid a agaasimihii horee nabad sugudda soomaaliya mahad salaad oo dib u bilaabay qorshihiisa doorashada galmudug oola olo xoogganoo ku wajahan qoor qoor mahad oo yihi waxaan u guurayaa galmudug kulankiisa ugu horreeya ee bishaan bartamaheeda uu ku qabanaya magaalada muqdisho iyo xafladda uu ku shaacinayo qorshihiisa siyaasadda galmudug xogta mahad oo la ogaaday in ciidamo iyo sidoo kale ub uu ka bilaabay inuu ku uruuriyo magaalada muqdisho isagoo u diraya galmudug warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa wasiirkii hore amniga gudaha islow oo ah garabka midige xasan cali kayre oo weerar ku qaaday garabka midigee farmaajo xili shabaab laysku shabadaynay iyo sidoo kale qodobka dooddoo ah ma kuu muuqataa doorasho qof iyo coda inay ka dhici karto soomaaliya labada kun lixi labaatanka adigoo qiimeynaya xaaladda soomaaliya siyaasadeed iyo sidoo kale muujadaha ishardinaya ee iska soo hor jeeda qaybta kommintiga nagula wadaag fikirkaada waad ku maasantaa daawashada iyo lajaanqaadka wararkeenna soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya xalay maqaayad lagu magacaabo tob cofe oo ku taalla degmada boondheer ee gobolka banaadim qarax weyn ayaa lala beegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaana lagu dhifto maqaayadda qaraxan oo ah mid aad u weyn ee ka dhacay gudaha albaabka hore maqaayadda oo u dhow taallada daljirka dahsoon khasaare aad u culus ayaa ka dhashay qaraxan maqaayaddan oo lagu magacaabo tob cofe oo ku taalla agagaarka taallada deljirka dahsoon degmada boondheer ee gobolka banaadin ayuu ka dhacay qaraxu xilli ay ku sugnaayeen dhallinyaro badan oo ciyaaro ka daawanayay iyadoo xal ay jireen ciyaaro xamaasad lahaa makhaayaddan ayaa sidoo kale gubatay guud ahaanba waxaana qabsaday dab ka dhasha qaraxa sidoo kale dad badan oo maqaayadda ku sugnaa ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray markii laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadka ku sugnaa maqhaayadda la weeraray waxaa khasaare badan soo gaaray dadkii saarnaa gaadiid maraya waddada oo u badan bajaaj gaar ahaan laamiga isku xiro iskooska deljirka aba shabeelle iyo iskooska jubba dadkii marayay haddaba ee qaraxan waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxo loogu tala galay in lagu dhibaateeyo shacabka ciyaaraha daawanayay iyo dhallinyaradaas doonayey inay halkaas e ku fiidsadaan naftihalligaha gaarigan saarnaa ee waday ayaa la soo waranayaa inuu ahaa mid ugu tala galay in xasuuq loo geesto shacabka caasimadda maqaayidda tob kofe ayaa ahayd maqaayid dhowaangala waxaana loo adeegsaday gaari khawaariijta ay ku weerareen waxyaabaha qaraxa dhaliye kaas oo la dhigay bannaanka maqaayadda sida lagu ogaaday warbixinta hordhaca ee booliiska warbixinta hordhacu waxay sheegaysaa in shan qof ay ku geeriyoodeen in ka badan shan iyo labaatan qofna ay ku dhaawacmeen qaraxan sidoo kalena waxaa jiray gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay birth qaraxan Oana... waxaana socota qiimaynta khasaaraha saaka rasmiga ah ee ka dhasha qaraxan sida ay qorta warbaahinta dawladda oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya gaashaan leh cabdifatax xasan aadan maqaayaddan ayaa gubata ka dib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa dad badan ayaana maqaayadda ku sugnaa kuwaas oo badana ahaa dhallinyaro ciyaaro xamaasadle oo ka socday aba socdayba toos u daawanayo marka laga soo taga khasaaraha baaxadda le ee gaadray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray waxaa laleeyahay hasaaraha ugu badan dadkii goobta maraayey ayuu soo gaaray qaar ka mid a dhallinyarada ka badbaaday qaraxan oo la hadla suldaanka t v ayaa u sheegay inay arkeen dadka dhulka yaalla oo qaraxu saameeyey balse aysan caddayn aba cadday karin inay dhinteen inay dhaawacmeen iyo sidoo kale intaba taasoo tiradoodu ay ka badan karto inta booliiskuu sheegay ee shanta qof gurmadka loo fidiya dadkii ku wax yeeloobay qaraxan ayaa socday saacado badan waxaana lagu guulaystay in la demiyo debkii weynaa ee ka dhasha qaraxa kaas oo maqaayadda qabsaday xaaladda aagga oo qaraxu ka dhacay ayaana noqotay mid aad u kacsan waxana ciidamadu intay gees ah u rideen rasaas argagax ku sii ridday dadkii gurmadka fidinayay qaraxan wuxuu ku soo aaday iyadoo afar iyo labaatankii saac ka hor uu xabsiga dhexe xamar ka dhacay weerartoosa oo maxaabiis shabaaba ay ka fuliyeen dil isla weerarkan sidoo kale halka uu qaraxa ka dhacay waa goobta labada kun ko yo labaatankii lagu qarxiyey agaasimihii rediyo muqdisho cabdicasiis afrika waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo ofe taasoo ka dhigan in goobtoo yahaed mid loogu talagalay in lagu fiidsado balse argagaxisadu iyagoo ka soo hor jeeda nabadda iyo sidoo kale ammaanka caasimadda iyo dhallinyarada ciyaaraha daawanaya fiidsanaya iyagoo ka soo hor jeeda ayay gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa waxay soo dhigeen albaabka maqaayadda su'aashu marka waxay tahay degmada boondheere waa degmada uga ammaanka badan marka la fiiryo degmooyinka gobolka waxaan saas u leeyahay waa degmooyinka ugu badan ay ku yaalaan xarumaha dawladda su'aashu marka waxay tahay in taallada deljirka daahsoon meel ka soo horjeedda in baabuur qarax weyn lasoo dhigo iyadoo afarta dhinac ay ka jiraan jagboontiyo waaweyn su'aashu waxay tahay siday ku suura galaysaa in meeshaas qarax lasoo dhigo weliba <guli> gaari laga soo buuxiyey la soo dhigo halkau soo maray yaa soo deeyey aaween kaamirooyinkii ammaanka ee lagu xidhay jagboontiyada iyo goobaha waaweyn iyo caasimaddaba maxaa dabagal loogu samey waayo in kastoo dabagal ay sameeyeen haddana faahfaahin rasmiga kama soo bixin booliiska iyo nabadsugiddaba laakiin sida muuqanaysa hadda dayac xoogan ayaa jira argagixisaduna waxay laba jibaareen weerarkii caasimaddii afar iyo labaatan saac waxaan dhammayn laba qarax oo waaweyn waa laba dhimasho oo dad badan ay ku dhinteen ayaa dhacay mid waa midkii xabsiga dhexe oo maxaabiistii inta hub loo qaybiyey ay gudaha la galeen midna waa islaba maqaayadda tob kofe ee degmada boondhere ee gobolka banaadim argagaisadu waxay doonayaan inay fadqalallo iyo fidne ay bilaabaan iyagoo hadba ka eegaya dhinaca ay u arkaan in duulaankoodu uu ku biyo shubo karo taas ayaana ka dhigan doodda ugu weyn ee miiska saaran oo wax badan la iska weydiinayo dhanka kale taliyaha ciidanka booliiska waa taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya ayaa ballan qaaday in dallacsiin loo samay doono askarigii isku dayey inuu xakameeyo kooxdii maxaabiista ahay ee weerarka ka geysta gudaha xabsiga dhexe ee xamar sidoo kalena taalo loo dhisi doono waa wax fiican in taalo loo dhiso laakiin waa la dallacsiinayaa waxaa uga wanaagshan caruurtii uu ku tegay iyo qoyskiisa ayaan dar yeelayna taas ayaa u dhaanta taliyaha ciidanka asluubta mahad cabdiraxmaan aadan taliya shub ayaa sheegayn askerigan ka tirsanaa ilaalada xabsiga dhexe ay raggii maxaabiista ahaa isku dayeen inay furaha qolka ay ku jireen ay xoog uga qaataan balse uu sameeyey na furnimu ragga furiye weerarka waxay ku xidhnaa hal qol askariga ayay furaha qolka ku jiray ayay u yeedheen wuxuu soo istaagay eridda ka dibna waxay ku qabteen qori waxayna ku amreen inuu dhiibo furaha balse go'aan ayuu qaatay wuxuuna si deg dega u tuuray furihii markaas ayay bilaabata rasaasto raggii waxay toogteen askarigii ka dibna waxay emarkaas xabada ku fureen albaabka iyo qufulkii saarnayba waxayna fursad u heleen inay bannaanka u soo baxaan balse waxaa loo diiday jaanis ay ku baxsadaan ciidanka ilaalada ka ahaa xabsiga dhexe ayaa ku dadaalay in raggaas aysan baxsan sidoo kale aysan gaysan khasaare badan waxaana markii dambe lagu guulaystay in shantiiba la toogtoo la dilo raggaas waxay galaafteen nolosha saddex askeri ninka taallada loo dhisayana uu ku jiro sidoo kale waxay dhaawaceen siddeed iyo toban maxbuus iyo saddex askari oo kale sida uu markaasi sheegay afhayeenka ciidanka asluubta taliyaha asluubta jenaraal mahad ayaa sheegay in isla dhagax dhigayo taallada askarigii diiday inuu furihiisa dhiib taasoo ku sheegay inay ahayd go'aan geesinimo leh oo u qaata w ku soo ordha agi na wararenalegn fila soomaaliya waxay bilowday oloolo xooggan oo ku wajahan siyaasiyinta mucaaradka xilli shariif sheekh axmed madaxweynihii horee soomaaliya kulamo xooggan uu ka wado magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ilsmaalia ayaa bilowday in baarlamaanka labada aqal la kala jibiyo inta isku mouqofkii ka soo hor jeeda ajandaha dowladda xildhibaano ka mid a baarlamaanka soomaaliya oo aynu loo hadalnay waxay noo sheegeen in ay og yihiin abay ogaadeenba ujeedooyinka iyo ajendayaashan waaweyn taasay ku sheegeen suurtagalnimada in vila soomaaliya ay xildhibaanadan mucaaradka ee ka soo horjeeda ay kala jibiso inta fudud iyo inta adagba guriga shariifku u ka deggan yahay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa ah guri si weyn shirar ay uga socdeen saddexdii habiin ee u ku sugan yahay magaalada muqdisho siday muujinayaan himila qaran iminka waa ninka ugu horreeya doonaya in la mucaarado dawladda marka laga soo tago tiimkii kale ee farmaajo iyo mucaaradka kaleba ee bundland ay qaybta ka -qayb tahay arrintaas waxay ka dhigan taha shariifku inuu doonayo inuu xoojiyo bal markaan inuu tijaabiyo awooddiisa maadaama dad badan ay leeyihiin siyaasiyiinta ugu mustaqbalka wanaagsan ayuu ku jiraa shariifku madaxweynihii dowladda kumeelgaarka ayaa hadda doonaya in dowladda lagu qanciyo inay beddesho aragtiyo qallafsan abaguracan ooy qaadatay iyo sidoo kale ajandayaal iska soo hor jeeda kuwaasoo loo arko إن يسن فائدة بدن أولا هين دولد يم عارض كبا وحي كسو الرد دا وضيال وان يقدرنا واركينا كلا اينو ايغنو أجا سميه هورينا بسوغد دا سوماريا مهد محمد سلاد ايا بلابي قرشيه يسا دورشة دا قلمي أولا أولا حيوغن أيو ودا هد تيمك أولا أولا مهد سلاد أو ينو لك هورينا وحي نورشة يغن مهد بشان جولاي برتمهيدا أبقى بقبدي دا, دا نرادي إن حفلد وين أو كو magaalada muqdisho xafladdaas mahad wuxuu ku casuumi doonaa jilib culusta siyaasadda damil jadiid iyo xubnaha doonaya doorashada dowlad goboleedyada kadib wuxuu u guuri doonaa magaalada dhoosamareeb ee caasimadda galmudug halkaas ayuu ka samaysan doonaa fariisimo waaweyn guryihii iyo goobihii uu ku degi lahaa mahad ayaa hadda la soo gebagabey dhismahooda kuwaas oo la calaameeyey inay noqdaan fariisimaha mahad ee ku yaalla dhuusamareeb iyo guriceyl taliyi hore nabadsugada soomaaliya waxuu doonayaa in bisha nofembar lagala doorashada galmudug sida xogtu sheegayso in kastoo axmed qoorqoor madaxweynaha galmudug oo hadda si weyn ee aadka ugu dhow filla soomaaliya uu ka soo hor jeedo qorshaha mahad iyo sidoo kale ee caqabadaha loo dhigayo haddana waxaa la leeyahay wax suuragala in arrintaas ay noqoto mid si weyn wax uga beddesha ajandayaashii hore lama oga xaalku meeshuu ku biyashubadoono waxaana soo baxaya iskudayo xooggan oo suuragal ka dhigaya in wax badanay iska beddelaan doorashada galmudug wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonaa dhinaca kale gacantii midigee xasan cali khayri ayaa weerar ku qaaday gacantii midigee farmaajo wasiirkii hore amniga gudaha soomaaliya maxamed abuukar islow ducaali ayaa ka jawaabay waraysi uu bixiyey la taliyo hore amniga maxamed cabdulaahi farmaajo cabdi saciid muuse kaas oo ku sheegay in xukunka dalka loo banneeyo al-shabaab cabdi saciid muuse ayaa ku dooday in dowladda ay ku guuldarraysatay inay iska difaacda daandaansiga iyo xadgudubka uga imaanaya etoobiya ee ku soo xadgudubta biyaha soomaaliya iyo hogaamiye abi sidaa daraaddeedna haddii aanan layska dhici karin in damacaasi xukunka loo banneeyo kooxda al-shabaab islo w ducaale oo qoraal soo saaray ayaa hadalkan la taliyo hore amniga qaranka ku tilmaamay mid ceeb ah iyo sidoo kale in ay tahay qayb ka mida xergaha waa xergagoosadka siyaasiyiinta baryahan isagoona u jeediyey inay mucaaradadda u kala socnaato mas-uulka xilka haya iyo qarannimada si nacaybka shaqhsiga uusan xargaha u goostan saaxiibadii hore kaarka iska gubay waxaan leeyahay waxaa jira wax badan oo aad ku mucaaradi karto hoggaanka dalka oo aan ahayn inaad cadowga ummadda isku dhiibno ayuu yidhi islow sidoo kale wuxuu markaasi ku yidhi qoraalkiisa xildhibaanada waxaan ugu nasteexaynayaa inaan ku dhex shaqayno sharciyadda baarlamaanka dowladnimada ayaa ka weyn danta shaqhsiga maxamed abuukar islow ducaali ayaa ah gacanta midig ee xasan cali kayre ra'iisal wasaarihii horeee soomaaliya musharax madaxweyne sidoo kale ee cabdi saciid muusena waa gacanta ekoowaad ee farmaajo qodobkeena dooddee ugu dambeeya doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa soomaaliya adigoo qiimeynaya marxaladda iminka lagu jiro nugulo wadaag qaybta komentiga fikirkaada aba aragtidaada ku saabsan qodobkan qaybtana halkan ayaan ku soo gabagabaynaya daawada yaal nabadgelyal nabadgelya